الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد كلمة maanta إن شاء الله تعالى sida uu sheegay walaalkay Cabdiraxmaan saacadan dabdisto intaanu isoo dul istaagin anigu aan saxabeeyo marka waxa weeye sida aad maqlayseen faqriga ama saboolnimada iyo daawadeeda marka islaamka loo fiiriyo أولاً يعني saboolnimada ama faqriga muxuu yahay waxa weeye baahida bani aadamka oo ay ku timaado inaanu baahidii uu u baahnaa aanu dabooli karin saan ognahay si uu u noolaado bani aadamka wuxuu u baahan yahay inta ugu yar ee naftanu ay ku jiri karto jirkiisu uu ku taagnaan karo bani aadamkan ilaahay subxaanahu wa tacaala laba tiir buu ku taagan yahay mid waa ruuxda ilaahay geliyey waxay u baahan tahay quud si ay u jirto u noolaato midna waa jirka laga abuuray isna wuxuu u baahan yahay quud buu u baahan yahay si uu u jiro u noolaado tabar u lahaado oo u dhaqdhaqaaqo u socdo u caafimaad qabo u shaqaysto haddii uu waayo quudka ruuxdiisii baa dhimanaysa haddii uu waayo quudka jirkiisana iyo badankiisana jirkiisii baa dhimanaya ruux ma dhaqdhaqaaqi karo u dhimanaya haddii cuntada laga gooyo biyahana laga gooyo masalan oo jirkiisu uu quuto maalmo kadib wuu iska baaba'ayaa wuuna dhammaanayaa sidaas oo kaleeto ruuxdiisuna quud bay u baahan tahay labadaas shay buu ilaahay insaanka ka abuuray aabbahan aadam waxaa laga abuuray dhoobada qabdatu min tiin markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey ayuu ruuxdiisiina ku afuufay فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين ساسانا إلهي كو كراميي والروح داس إلهي سبحانه وتعالى كو أفوف روح ذو وحي كن ولاتا وحي إلهي سبحانه وتعالى يهنون كيس أي كن ولاتا أو كو جرتا وقلبي كيسو كن ولاتا والروح داس كو جرتا هديك لو يدمانيسا ruuxdaas dadka aan helin ee gaalada ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa diidayna wuxuu ku tilmaamay alla subxaanahu wa tacaala inaanay noolayn maxay tahay macnaheedu xaggii jirka waa ka nool yihiin dhoobadii waa ka nool yihiin oo waxbay cunaan oo waxbay cabbaan laakiin xaggii ruuxda kama noola xaggii nuuna kama noola ilaahay subxaanahu wa tacaala marka saasuu ugu tilmaamay sidii wax qubuur ku jira oo kale ama wax dhintay wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur in anta ilaa nadiir nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru kamathali alxayi waalmayit qofka ilaahay xusa iyo kaan ilaahay xusin waxay la mid yihiin tusaalaha qof nool iyo qof dhintay ka wadaa dhanka ruuxda waay dhanka jirka marka loo yimaadana quud buu u baahan yahay wuxuu cuno oo dhuunta mariyo iyo biyaha ayuu ku noolyahay marka faqriga aan ka hadlayno hadda waxaa weeye faqriga jasadkii bani aadamkii uuyan wixii uu u baahnaa intii ugu yarayd aanu heli karin faqriga ma aha islaamku shay uu jecel yahay ma aha sida dad qaarkiisu malayaan ma aha بل دعاء النبي عليه الصلاة والسلام صباح كستا أذكار الصباح والمساء
كجرته أذكارته الصبح يقلب أينو إلهي سبحانه وتعالى كم مجنقلنه نبينا عليه الصلاة والسلام أون بري وحكم ذا وأعوذ بك من الكفر والفقر أعوذ بك من الكفر والفقر وحيسكو حجيي كفري قال نمدي oo dhinacii ruuxdaadu inay dhimato iyo fakhrigi oo jirkaagu inuu dhinto isaguna labadiina muhiimad kuma sameeyay ma cibaadeysan karo ruuxi shaqo ma qabsan karo wax ma qaban karo ma caafimaad karo marka fakhriga dusaas yahay islaamku ma soo dhaweynayo wuxuu bal soo dhaweynaya in la baabi'iyo way jirayaan fuqara laakiin waa in sabab la qaataa sida shariicaduna amrayso فخرها هي الصبول لماذا لجزولي مجتمع هذه لا وذكر أسبابها وكل ماذا محيتها محاكينية صبول لماذا هي فخرها أولا سيان مشكلة دان وقهضلو محاكينية إنان كهضو تينان سببها هذا بالتلمان محاكينية عالم كان إسلام كا المسلمين تمانتا انتو ضبضن waxay ku nool yihiin saboolnimo iyo faqri waxa lagu tiriyaa caalamka markii la istirinayo adduunka saboolka ah faqiirka ah aan waxba haysan gaajaysan qaxootiga ah dhibaataysan saasa lagu tiriyaa bal hadii ihsaa'iyaadka aan fiirino muslimiintu ay soo saarayaan hadda munadamadan OIC da la yiraahdo ama munadamatu taawun al-islami ururka isu taga dawladaha islaamka كنتم يتدبر دولدود بحبين كأ أو مسلمين كنتم يتدبر دولدود الأصل واحد ربينا هل دولد أهاتول لكن كنتم يتدبر دولدود بيوقع بسنت أصل واحد ربينا هل دولد أهاتول كنتم يتدبروا سيدا أصل كساسوا مسلمين أمة واحدة هل حكامينا إلى هذان حكمة داسونا وحوي يسي حق يشان هذا مريكان كوبا وأدونك حكومة وكنتم استيدوي وكنتم دولدود ساسو كنا قد حق بدون قوين marka konton iyo toddobada dawladood taqariirtu u dambeysay laga soo saaray waxay sheegaysaa xubnaha konton iyo toddobada inay faqiirnimo iyo xadka saboolnimada ugu hooseeya ay ku nool yihiin in ka badan 396 milyan oo ruux oo muslimiin ah oo dawladahaas konton iyo toddobada ka mid ah waxay ku nool yihiin taxta khat al-faqri yani saboolnimada laynka ugu hooseeya way ka sii hooseeyaan oo maalintii wuxuu u baahnaa ma heli karo xadka adduunku hadda isku waafaqsan yahay oo lagu heshiiyey waxa weeye waxa qorma la oran karaa qofku xadkii saboolnimada hoos buu ka jiraa waa ka sii hooseeya waxa la yiri marka aanu heli karin maalintii qoyskaas ama ruuxaas aanu heli karin $1 iyo 20 senti aanay soo gelin bishii oo dhan waa imise noqonaysaa marka dakhligiisu $30 ama $33 bishii oo dhan ruuxa inta ka hooseeya inta heli karin xataa ayaa waxa lagu tilmaamaa saboolnimada meeshii ka hooseysay inuu joogo oo sabool baan wahay faqiirnimadii hoose inuu joogo dhulkeena muslimiinta gaar ahaan hadda Soomaalideena waxaan ku jirnaa laynkaasaan ku jirnaa 400 milyan oo muslimiinta oo konton iyo toddobada dawladood ka mid ah baa lagu xisaabiyaa khadal faqr ku jira hoos ahaan marka aanu degno hadda mesela tusaale ahaan qaxootiga dhulkooda ka qaxay Soomaalida ee hay'adaha iyo munadamaadku ay quudiyaan ama dadka ahlu khayrka ah oo muslimiinta ah ama dad kale oo caawinaya iyaga laakiin iyagu aan heli karin 3 milyan kor bay u dhaafayaan inta xiriyaa ku jirta meel kala duwan dalka gudihiisana 1 milyan waa ka badan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan hadii la isku daro 15 milyan ay noqonayaan macna 3 meelood waa qaxooti aan heli karin maalintii waxay quudan lahayn ruuxu marka uu ku jiro xaalad saboolnimo muxuu nabigu kaleey salaatu salaam isugu xijiyay gaalnimada iyo faqriga uu ka cud bilaysanayo nabigu kaleey salaatu salaam sababtu waxa weeye carabta waxay ku mahmaahda
كاد الفقر أن يكون كفرا كاد وحكد وادي فخرجوا إنه قال لمن نغضو هذا دعادي لقعود باللسان يسكو حجان أعوذ بك من الكفر والفقر ما هذا عقف كي وحكون بحين يسوي حيال بدن وآنو نفتي سو سميسان أيكون بحين يسوي markay dhibaatada wax la'aan ku timaado oo ama akhlaaqdiisa ama diintiisa ama maaragtay dhaawacaysa bay ku imanaysaa waxay kale oo sameynaysaa dhibaatooyin kale oo badan ama xagga amniga ama khilaafka ama dhibaatooyinka bulshada muslimka ka dhaxdhacda saas darteed ayaan uga hadlaynaa mowduuca islaamku muxuu marka leeyahay cilaajka uu sameeyay ayaan rabnaa inaan xoogaa ka niraahno dhowr kelmadood laakiin intaynaan dhowrkaa kelmadood gelin waxaan xusaynaa maxaa u sabab ah haddaan ogaanay faqrigu waxa uu yahay xaaladda muslimiintu maanta ku sugan yihiin magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya walaalayaal si aan xaaladaha iyo waaqica aan ku noolnahay aan u ogaano ilaan dadka maanta oo dhan social media tvyo hadduun waxaa laga hadlayaa waa sharaxayaa waana siyaasad baan gelayaa madax baan noqonayaa kuwa sii socda kuwa soo socda kuwa hadda u labisanaya waxaasoo miran baa qabiil walba imisa annaga helaynaa meelaan qaan leenahay waa la dirirayaa waxbaa lagu dirirayaa barlamaano gobollo waxbaa lagu dirirayaa walaalayaal maxay tahay maqsuudka laga qabanayaa waxaan bani aadamkii baaba dhimanaya ruuxii muslimka ahaa ee ashhadu an laa ilaaha ila allahu anna muxamadan rasuulullahi ilaahay karaamay baa agtaada ku dhimanaya ma laga hadlaa markaas oo kaleeto waxyaalaha laga hadlaayo xaqiiqadaasaan wax yar idinka tuso masalan caasimada taqaariirta waxay sheegaysaa ama ribootyada u dambeeyey 600,000 iyada keligeed magaalada gudaheed 15 degmo qaybo ka mid ah inay ku nool yihiin 600,000 oo ruux oo loo bixiyey magac internal displaced dadka barakacayaasha waddanka gudihiisa ka soo barakacay gobol kale uu ka soo barakacay meel uu ka soo cararay nabadgelyo waayey quudna waa waayey magaalada weyn buu siir ku soo carar dadkaas waxay ku nool yihiin xeryo 460 xero oo magaalada dhexdeeda ku taala bay ku nool yihiin 460 xero oo magaalada dhexdeeda ku taala 15 degmo 460 ka xero ayaa 600,000 ku nool yihiin oo ka hooseeya inaan heli karin halka dollar oo aan sheegay ma heli karaan tooda badan halka dollar ma heli karaan hoyga ay ku jiraan ma aha hoy insaanka ilaahay karaameeyey xataa maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala sida uu qariyay u qalma meelaan dabaylna ka celinayn roobna ka celinayn oo waad aragteen roobku markuu yimaado siday noqonayso u qaadayo sida uu u qaadayo ilmahooda aanay tacliin helin waxbarasho helin boqolkiiba 78 meelaan waxbarasho iyagoo 16 sano ka weyn boqolkiiba 65 waa ummiyiin waxba ma qoraan waxba ma akhriyaan tacliinna ma qaadan iyadoo isaas tahay iyadoo isaas tahay oo dadkaas muslimka ah oo ku jira 400 milyan caalam islaami ku jira ay faqrigaas ku nool yihiin ayaa dadka qaarkiis ay ku cabaan koobka waxwada ah $5 $3 ama koox saaxiib ah oo siyaasiyiin ay ku qadeeyaan $1,000 halka 600,000 oo isagu leeyahay waxaan rabaa inaan madax ka noqdo waxaan rabaa inaan u shaqeeyo
waxaan rabaa inaan noloshooda wax ka bedelo waxaan rabaa inaan u doodo magacooda oo adduunka ku qaraabto ku wareego ay leeyihiin $1 cushad ay ku nool yihiin biyo iyo baad midna inay haysan caafimaad cudur ay u dhintaan dumarkoodu ay iyaga ilmihii dhalaya oo ku umul raacaan meel lagu daaweyn karaa maxabadkii inay aan heli karin xaaladda saan idinku sawirahay sidaas way xaqiiqada in la iska indhasaabo ma in madaxa la fadhiyo baahan yahay marka xaaladdaas marka ay jirto maxaa u sabab ah wax sababnimadan maxaa u sababa waxa u sababa waxa u sababa cadaalad darro cadaaladdu waxa weeye in allaha ya'muru bilcadli وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل عدالة وحا لقربا ذاتك مسلم كاي أردنبو إلهي فريا وحسي فريا قفكي مامل لبقف ما صدح قف حتى مضح النقضة لبقف ما صدح قف حتى كالحكومة أمريكا سفر كأوكله عد الله لعدي أمر هاي سنة وسيل ولا سفريا سجل يوصي صارنتها ما حدا يسوي ذاتك مسؤول كيه adigana dulmiga waxa lagu diray cadaalad lagu furaya naftaada iyo ehelkaaga mas'uul ka tahay adigu marka aadan mas'uuliyad ahayn saas ay ku dhigmay marka aad tiraahdo anigu magaaladan aan xukumayaana aniga waxa laga rabaa oo lagu xisaabtamaya yawmal qiyaama magaaladan oo dhan marka aanan anigu barin aanan dhihin magaaladan aan xukumaya anigu aanan dhihin iska dhaaf dale laga xisaabtamaya dadkan oo dhan waxa laga xisaabtamaya naftayda aniga iyo inta hoosteeda مسؤولية خاصة هي مسؤولية عام كابي كلتها ذاتك قارب يسكد حقشها مسؤولية عام كان وماذا أذوق دونتي وعيد كل السومارتي كنت لكم خصبتي أو كوجة جوبتي ما جرتوا ساس درتد بالنبي عليه الصلاة والسلام سوين تهي مسؤولية عام كا إمامك عادل كاهي عرشك إلهي هوستي سوهر سنة وقفك دتك مدحوه طبعا حتى مدحه النقضه مليون مدحه النقضه بقول مليون مدحه النقضه كان ظالم كأهنا سجل لجوب لعبة أو لجوش شدا نارت مرك ورت واحد تذكر ديان تاسوي مرك كو هرت عدالة درو قفك وحي يقولها أنا هليهين عدالة وين قف بحقي سيهلا وحي حق لها وإلهي حق سي وين هذا لبو زكدي iyo wixii ilaahay xoolaha dadka aqniyada ku waajibiyay oo aan la bixin sakadu waxay ku waajibtaa lacagta oo hadda dahabkii iyo fadadii meesheedii joogta iyo xoolaha geel iyo ari iyo lo iyo beeraha wixii ka soo baxay xubuub iyo thimaar ama wixii dhulka laga helo kanzi ah shantaas way taas haddii la bixin waayana sakada ku baaqatay say culimadu sheegayaan hadda baxsiga ku sameeyay waxa weeye 300 bilyan ayaa sanad walba muslimiinta zakaa ku baaqata oo fuqarada la siin aan gaarin waxa kale to qodob saddexaad ah waa ribada iyo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo qashiga ku jira ganacsiga iyo wax kala bedelashada ribada ay gasho ilaahina subhanahu wa ta'ala wuxuu noo tilmaamaya dagaal inuu ku ogaado ribada iyo qashiga iyo xaaraanta sameeyay haddii suuqyadii ay noqdaan man qasha falaysa minna wa nabiga alayhi salaam فأذنوا بحرب من الله ورسوله النبي إلهي سبحانه وتعالى دقال بالغو اوغيا وحكى لتو ودنبينتي كمدا ارزاق دي إلهي سبحانه وتعالى كبوحي إلهي سبحانه وتعالى محوري وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقي بري oo aan laga shaqaysanna asbaabaha fakhriga keenaya bay kamid tahay oo aan la maarayn hadda masalan waxa la idin soo qadawaad aragteen Soomaali waxa la leeyahay sabool waay ilaahayna subhanahu wa ta'ala arsaaqada ugu badan buu ka buuxiyay seed marka sabool ku noqon kartaa waan laga shaqayn ama si xun baa loo maamulaa si wanaagsan baan loo maamulin ama lagama ba shaqaysan oo lagama soo bixin كما الله بترول iyo macdin iyo uranium iyo
يا لحدا إيا اللبادي 1962 أيام مدحوين رئيس الوزراء صوماليا الله نحرسته محمد إبراهيم عقال وحو تجي مقالة نيويورك جورنال كنيويورك تايمز baa lagu soo qoray waxa lagu soo qoray mu'tamarkii uu qabtay iyo shirki jaraa'id uu qabtay iyo United Nations meesha uu yimi kadibna journalku wuxuu ku soo qoray journalku waahna wuxuu ku soo journalku waxa lagu soo qoray journalka adduunka ugu weyn ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka yimi wadan geeska Afrika ku yaala oo la yiraahdo Soomaaliya wuxuuna wadankaanu ku fadhiyaa wadankaas wuxuu ku fadhiyaa bal uraniumka adduunka saddex meelood adduunka oo dhan marka loo qaybiyo hal meel kaligiis haysta la yiri wadankaas kaligiis baa haysta wadankaas ku hoos fadhiyaa bal khayraadka badda iyo beeraha dhul beereedka Soomaaliya 1990 تقريركي ودمي وزاردي برها صوماليا أي صوصارتي وحوها 8 مليون أو هكتار أو دول بيراتكا فرتايل كا وحالا يري هدي لو دفتو هكتار كيبا ددكا او قودين كرو 25 waxa dhulkaas quudin kara 160 milyan oo ruux buu quudin kara إلهي بارك وماشي وبيدنا ومري دولكينا ودجيه إلهي سبحانه وتعالى بقول إيه لحدا نروح بونا وقلت ترى قال كبدا إنك عيشان وحكون نولنا 8 مليون يعني فوق حاجتهم بقول الله جار كبدا إيجا أيو إلهي دي وحال رأي لك الشقيان معمولان صفي عنه معمولان oo dadka kale wax ka siiyaan marka waxay Soomaaliya iyo sadaqayso ma inay iyadu wax qaadato ma gar ma aha gar asbaabaha marka haday afartaas u waaweyn yihiin sidee looga hortegayaa waxa looga hortegayaa sida aan sheegay awalan Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu amray talab rizqaas u badda bariga oo ku diriday in la baaro dadka Soomaalida wax qaysan jireen xoololey beeraley badley ya anu waxaan soo gaaray magaaladii aan ku dhashay iyadoo aan arag dad baryaya ama tuugsanaya aan arag inaa ku qaadato 7 jir 8 jir 10 jir aan arag aroortii markay tahayna oo salaada subax la tukado dadku ay kala yaacaan qaar suuqay u baxaan qaarna xoolay aadaan qaarna baday aadaan fajarka salaada fajar ka hor bay badda aadaan kalluun bay soo qaadanayaan qaarna warshada kalluunka lagu sameeyay kalluunka la soo bay aadaan oo ka shaqeeyaan qaarna ganacsi suuqay aadaan qaarna xoolay kanaan oo ama waa dhoofinayaan ama waa iibinayaan wax baaga mudaa ma magaalada meesha marka kow Ilaahay subhanahu wa ta'ala walaalaya saboolnimadan waxa looga baxaa bacdallahi طلب الرزق الحلال دولك رزق حلالك صلاة جمعة فيريا او واجبك او فرلك او إلهي سبحانه وتعالى شعارك كمسلمين تاو كدغي يا ايها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله مساجد وصياع عليه وذروا البيع بيع مشتركة هي تجارة هي ganacsiga iyo dukaamada iyo waxa ku jirtaan ka soo taga iyo shaqooyinka ku jirtaan ka soo taga ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وحال الربا الروح ذا دي بالربا إلا النوريو هذا يو حان إذن شيء لبا تير إنها تكون تاقن تاهي تير روح هي تير جركة كي جركة تكون جرتي وقناع سيبا تكون جرتي كسو تاقا لقول لي هذا وحي من ساعة دي روح ذا دي سلاهيد dadka dad ba jimcada iyo salaadu ay ku dhaaftaa dukaanka intuu taagay waad dhimanaysaa ruux la'aan baad u dhimanaysaa ma u malaynay jeebka kaliya inaad buuxiso inaad ku noolaanayso lagu yeerayo noloshaadii weeye yaa ayuha alladina aamanu
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم وحيد النولين لها هذا إلهي رسولك إذا كيران ودينته كالية وسوء أجيبه والله نولين مركا جمعة مركا تماده إلهي سبحانه وتعالى وحليه فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله markay salaadu dhamaato ruuxdii waad qaadatay sawma waa charge garaysatay bateriga qalbiga waxaa la rabaa haddana inaad u dhaqaaqdo shaqo inaad u dhaqaaqdo fantashiru fil ardi ma hurdoya saxana kaliya ma maya fantashiru fil ardi wabtagu min fadli allah rizqi ilahi raadiya markaa waxaa la yiri dadka muslimiinta ah quraanka fahmi jiray qaarkood salaada jumca markuu ka soo baxo dukaanka furi jiray maxaa dhacay ilaahay wuxuu yiri fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadli allah fadli ilahi man raadiya hada fadli ba yusoo galaya ganacsi fiican ba yusoo galaya buu ka fahmay aayadda waana sax inuu ka fahmo كو إلهي سبحانه وتعالى وحليه هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا لكم إلهي ذنفذي فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور رزق سكعونا كدرجة رزق إلهي سبحانه وتعالى وهداد بير يهداد حول يهداد دولك جف يهداد قدي يهداد بيسمين يهداد وهنا دقاقدان الروارة ريسورسك إيو إلهي خيراتك أولي كيف هيدا يستوي إلهي سبحانه وتعالى تاسنا وسببت كواد هرتا والله قد بحسب النماذا هذا إنكم كما شقيسنه بيرتسان إذين شيء وعدلان تاي بدي وعدلان تاي روكي وعدلان تاي بدكي إن بدن نبتقريا الآن باودي ليس إنه كشقيستان إن كلنا وهذا لقوه ارتاقية ما ندويد بانين وحنكو يريد دلني يراه وجامعات ماستر كيسو كسمية دراسة بيرها بوحن كويري هذا كنت تخصصي بيرها سومالي أنا كسو سمية بحث كسو سمية ما حدا أي أن أولا أنا هاي بير الذين يدل كنا إنا بيرنا محل عود علنا ما هرتاجن وزارة ده ما هرتاجن حكومة ده أما هنقدان قوة قبل أما هنقدان قوة قرن ما هرتاجن إن يدل كدتك وبيران أما لهان لصوبها ما كورتان إلى شغل الجربي يجويه ما نقدر سنة وكلا أنه ترك سو استاج ميل أمرت ما أنت خطبة ما نقدر سنة أنك هذا ما نقدر سنة أنك ميل يجي خطبة ما أنك نقدر سنة وما نقدر سنة قف كان مسكين قال لحنا بقول كنا قف إن قوضي سان نقدر سنة قف فقير إن مش هتشوفين ما نقدر سنة أنك وما نقدر سنة لا عقل لو قيبيان نقدر سنة زكو هالنقطة عنشور هالنقطة ذلك وحي كسوق له هالنقطة قفل بينو قرقيس نصيبك سكويلا لأن يرى دول كأنه كتجيان وحي ودوليان جرمل وحي ودوليان سويدن وحي ودوليان نرويج ما هذا وحي كلية ويلا شالك في ديو وحي كليين هذا هو حكى القاضي وشقيسن عير بالغوسين عير بحداي دولة باقيبين إيسا ضد كذا يقول تلقش أديك حكومة تلقلين ضد كذا فقيرك ومساكين تا وشقيسن كرين أما عريانك يا أما جمامي ما يقول تلقى شيء إنه يسيسو معاونه دول كذا قري كذا يقول تكتا أو أنك تاني أوي تاني إسلام كقرري أوي إسلام كقرري عيرتان هذا عيرتان أكون مقعودان أما كلمة دولتها قلباتكو أي بحيان أو ضدك هذا السيان واتي إسلام كالقاضي ويه فكرة اللي من قوريه ويه وخطدي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وخطدي عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وخطدي خلفاء الكلميسي قف والبين ومشهر قاتو عنقو هذا مركو دشو عاوة إن وقروا عانيهس ما انتو انت قارنا إن انت مشاركي وحلو قدروا ما إسلام كوي هالقصان دين شيء هو دعالي خليفة دي عمر الخطاب نين وقبرناتور قبل وقدقي أيوه حكيري قفكي وحظة ما حد كو سمينيسا قال سويا قعنت نقوينية قعنت أيان قوينية markaasuu yiri gacantay taadan goyn qoodkii u baahan ma siisi uu xaq la ma siisi markaasuu yiri maya adan gacantaada goynaya buu yiri haddaad gacantiisa goyso adigoon qoodkiisin gacantaada aan adiga goynaya ogow
maxaa gacan badan ilaa laadi lahayd haddii cadaalad islaami jirto gacan badan oo siyaasad iyo madaxtinimo iyo bahal ku ordaysa maxaa ay dhulka ku dhici lahayd hadduu cumar ibn khataab joogi lahaa ma arki karo buu yidhi yaanu ii imaan inta aad leedahay gacan baan goynaya yaanu ii imaan gobolkaaga qof ka yimaada oo yidhaahdo waan gaajaysnahay yo ii imaanin buu yidhi marka kow risiqii ilaahay la soo saaro si cadaalada loo qaybiyo si wanaagsanna loo maamulo walaalayaal fakhrina ma hayo tuugnimo iyo maamul xumo iyo ammaano xumo iyo shaqaysan la'aan baan haysa maanta risaaladaasaan rabaa keliya inaan idiin dhiibo nama hayso gaajo ilaahayna nama badin laakiin waxaana haysta shaqayse maamul la'aan iyo tuugnimo baana haysata saasaan dadkii ay u baaba'een waxaa kaleeto ilaahay subxaana wa tacaala cilaaj uga dhigay risqi ka sokow zaka uu ku waajibiyey dadka maalqabeenka oo shaqaystay iyagu إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم waxaa kaleeto ilaahay ka dhigay zakaatu lfitri laba zako weeye zakanaha waxa weeye si aan qof faqiir u jirin zaka waxa weeye zakaatulmaal zaka kaleeto ilaahay wuxuu waajibiyey zakaatu lfitri wuxuu kaloo ilaahay waajibiyey alinfaaq cala alaqaarib dadka qaraabadaada ah maxkamadda ayaa ku xukumaysa qof gaajaysan walaalka adeerka haddii wax kale la waayo adaa qofka qof xiga waa khasab maxkamadda ku khasbaysa haddaan dawladdu waxa kaleeto uu ka waajibiyey kafaaraad iyo fidyo waxa kaleeto uu ka waajibiyey hadyi iyo adaaxi waxa kaleeto uu kafaalada baytulmaalka yani dawladdu inay ku quudiso waxa kaleeto oo ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaj uga dhigay faqrigaas sadaqaad iyo hibaad iyo awqaaf waxaan ku soo khatimaya cabdiraxmaan waa soo ag istaagay hal tusaale awqaafta iyo zakooyinka dadka muslimiinta ah markay ay u samayn jireen nin la yidhaahdo xaaji raxiim oo dhulka aasiya ka yimi oo eeshiyaana baa maka yimi magaalada maka ee muslimiinta oo dhan ka dhaxaysa 1307 hijriga waxa weeye 130 sano ka hor waay markuu maka yimi ayuu wuxuu waqfay markuu xajiyay oo tagayaba wuxuu waqfay wuxuu maka ka sameeyay laba qol guri yaro laba qol ayuu waqfay dad buu u dhiibay waqfigii way tarmiyeen oo way koriyeen oo way sii ballaariyeen wixii ka soo baxay way ku celiyaan masaakiinta inta la siiyo maahane inta kale way ku celiyaan sanadkii 1389 yacni 8 sano kadib waxay dakhliga ay keentaa labadii qol oo ballaartay waxay noqotay 300,000 oo riyaal $100,000 1416 ninka muslimka ahi waqafkii uu sameeyey fuqarada u sameeyey 8 sano ka hor ama 100 sano ka hor waxay noqotay inay maka ku yeelato 3 taawar oo xaramka agtiisa ah oo sanadkii ay ka soo gasho 400 milyan oo riyaal 100 milyan oo dollar laba qol buu ahaa inteena baa laba qol waqfin karta inteena baa hal qol waqfin karta oo fuqarada masaakiinta macna waxa weeye sadaqaadkii waqafkii zakadii qaaribta maaragtay siinteedii inaha soo dhan waxa weeye iyo risqi iyo shaqaysigiisii oo raba dawlad iyo nidaamka inay isu kaashadaan dadka khaaska ah oo private sectorka kaligiis wadanka saboolnimo kama saari karo runta aan idin sheego isaga hadda wadankeena inaga waxa weeye meesha ay 500,000 ay dhulka bogga ku hayso waxa laga yaabaa hal qof oo kaliya inuu iyaga intooda ka badan u iibsan karo hal qof waay marka waa kii ay ilaahay u diiday kay la yakuna dawlatan bayna al-aghniya'i minkum xoluu laba rabo inay ku ururaan kaliya dhowr qofood ama 10 qofood inay ku ururaan inta kalena sagxadda ay taabato ma tii islaamka taasu ma aha si cadaalad baa la rabaa inay u qaybsanto wixii dhulka ka soo baxay lagala soo baxo si cadaaladna loo maamulo haddii la maamuli waayo waa inay iyagu dadku dib u xisaabtamaan oo fikiraan waxa wax maamul u hayaan ku fikiraan waxa cid mas'uul u noqonaysana ay ku fikiraan min ayna laka hada wa inay timaada ninba imanaya mas'uul buu ku noqonaya adaa geysanaya qabiilkii wayaad leedahay
شمبل كدب وحوس سنة كدب وحوس سنة تاور بو نيروبي وكذا سنة أم الدول سنة من أين لك هذا حقك كنت لما ورنا عيد ورنا اسمه من أين لك هذا ما بريتو هذا الشر الحيوان هذا أنا قبيلكم حني وهذا إنك لما هنا إنك أنا نكرماذا إنه يسجل هاي تاور كلو صوت سنة يا هذا تاور كلو صوت سنة ونيجي ما تاور هيد دراين تذكر هذا إنسان مياه إسلام ما أقوله دين ما أقوله وحي وحاس كجرنا وإننا بنان كدينا الله حسابنا وحاس مسعون كران ضد مسلم وعنكم مسعون كران لقوا ما جري كرا وحاس وكلته واحد لقوا جري كرا معها واحد سعون كران معها ضد يوين حساب تتال دول با إلهي دي maxaa inaga dhigay fara adduunka oo dhan soo inagu xukumay inaynu adduunka saa u daadsanaano oo meel xoti ku ahaano oo iridaha safaradaha la inaga cayriyo maxaynu yaa inagu xukumay ma ilaahay baa nagu xukumay qadarta ilaahay ka sokow maya ilaahay nagu xukumayna annaga isku xukunay annaga isyeelayna waxaan u ogolaanaynaa xogaa yaro faraacina in annaga nagu ciyaaraan sidii banoonigi nagu ciyaaraan haddii ha ogolaanina xogaa yaro faraacina oo idinka dhashay inay idinku ciyaaraan anigu risaaladaas aan idin leeyahay haddaad diidaanna saasaad weligiin ahaanaysaa asalaamu calaykum